madaxweynaha Puntland Sicidani ayaa ka warbixiyay kulanka sagaalka bishan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, kaas oo u dhexeeyay maamul goboleedyada Soomaaliya oo arrimaha Soomaaliya doorashooyinka laga arrinsanayo. Xuseen Xasan Cadde ayaa warkaasi noo haya. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dane ayaa ka warbixiyay shirka loogu mideynayo 9 Luulyo 2020 inuu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo isugu tagi doonaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane oo ka hadlaya arrimahaasi. Sidaad ogtihiin, war saxaafadeedkii maanta soo baxay bisha 6-deeda iyo kulan khadka taleefanka ah oo aan ku wada yeelanay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aan ugu wada hadalnay xaaladda dalka marayo, waxaan isla qiimeynay inay arrimaha jira aysan ku masaabixayn in taleefan looga wada hadlo oo laisla meel dhigo. Runtii waxaa laisla gartay in kulan bishan 9-keeda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowladda Galmudug, runtii laisugu yimaado. Arrintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco, laakiin ahamiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foorna, maadaama guddigii doorashooyinka qaranka xalimiyari guddoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ka harsan muddo xileedka dowladda federaalka ah. Mar haddii ay intaa tiri, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo maxaa xal noo ah. Xal maxaa noo ah marka laga hadlayana cidda u taalla waxa weye waa xal siyaasi. Halkaas waxaa ku soo xirmay waxa la yiraahda xalka qaanuuniga ah oo la filayo. Xalka qaanuuniga ah waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeeda ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan. Way qaban waayeen marka. Mar hadday qaban waayeen, waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro. Maxaa ku xiga? Xalkaas siyaasiga ayuu kulankani usoo horreeya uu qeyb hordhaca qeybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu, kadibna ay dowladda federaalka la wadaagaan, kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu yeesho weji ah weji Soomaaliyeed loo fahmo oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qayb ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadda looga shaqeynayo. Ulajeedadiisa ugu weynna ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas-uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan si ay dhinacyada ay aragtidooda ku kala duwan tahay ay ugu wada hadlaan, iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kaleeto ee la rabo in loo arrimiyo, ama hadda baarlamaanada ah ama ururada siyaasiga ah ama bulshada indheergaradkeeda ama cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda iyo danayayaasha oo Soomaaliya dadka saaxiibada iyo walaalaha dowladahana ay runtii dadaal badan ku bixiyay sidii dowladda Soomaaliya u jiri lahayd, oo mal walba ka walwalsan runtii horo socod la-aanta ka jirta siyaasadda Soomaaliya oo aan rajaynayo inay mar dhow soo afjarmado. Dane ayaa ka dhawaajiyay in shirka oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya uga furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug 9-ka bisha. Xuseen Xasan Cabde, Kalsoon TV.